gabadhu wiilal fara badan bay shukaansataa mid walbana been bay ku akhridaa mid walba niyaddiisa qayb bay ka jabisay waxaasoo niyadaha ay jabisay ma garanayso middeeba ilaahay toos ugu xirnayd ma garan karayso waxaa la yidhaahdaa qalbigaa jabinaysa ka fiirso ma ogid inuu yahay qalbi ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay saa darteed baa waxaa dhacda in ay intaasoo qof qalbiga soo jebiso waxaa jirta wax gooniyahoo dabciga ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo soo jiida shalay qofka kadibna in aad jacayl ku abuurtid ood uga faa'iidaysatid waxaa ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siiyey oo kadibna aad meel cidlaa uga dhaqaaqdid mid walba wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas nafsigaad urursanaysin maalin baad mirihiisa guran doontaa isagoo aad u kharaar cid kula cunaysaana aysan jirin saa darteed ka fiirso oo dadka niyadda